هذا واحد بربر كي كسوغان محمد بارود وواحد بدن كحسوستا الله ونحرسته بروفيسور اسماعيل محمد الربوبة محمد بارودو محاضر المرحوم كا كحسوستا تحسيده كده إن الله راجعون إن الله راجعون الله راجعون بسم الله الرحمن الرحيم ده مرحومك وحويا نن مقعد سمير والبكر العي إلا مركو يسكول كتشري إلا مع المدرسة عمري جامعة دي اللي فارو رقي حكا دي سيكا ميدها مركي دمبو سعودي قبل وفاي مركي دمو نقضي سياسي قبا oo isnaamti ragii dhiseeyo ha ragugo horeeyay ee ku dhawaaqay bu kamid aha jagooyin badan oo ka soo qabtay jagooyin badan wuxuu ka soo qabtay dawladaha xitaa Soomaaliya uu ka soo qabtay tii Soomaaliland wasiir maali ugu horeeyay ayuu aha marka taariikhda marxuumku aad iyo aad ayay u dheer tahay oo waan in magac iyo wax walba ku lahayn ee taariikhba ku lahayn dadka Soomaaliya waan gartay adigu intii uu soo shaqeynayay aad ka warhaysay maxaa ugu muhiimsanaa maanta lagu xasuusan karaa dugorta kow inuu soo galay tan horta macalin buu ahaa oo taasi buu halgan dhan oo min iskuulladan iskuulka dumbuluqba ku noqday principal markii ugu horreysay marka meelo badan uu kasoo noqday principal markii dambe uu ka la foole dadkii dadka waxbaray dadkan badan ayaa waxbartay dadkii waxbaray ragii ugu horeeyay macallimiintii ugu horeeyay ayuu ka mid ahaa markii dambe halgankiina aad buu uga qayb qaatay waatan kuu sheego ragii ku dhawaaqay buu ka mid ahaa inta in badanna ka soo hayay mansabyad badan ka soo hayay halganka uu la soo dhameeyey guddoomiye u dambeeyey uu noqday cabdiraxmaan maxamed axmed cali ayuu u noqday wasiir almaaliye inta dambe khilaafyo yar baa jiray oo ahaa kii cabdiraxmaan iyo ay koonfur ku yara tageen taana wuxuu ka soo qabtay wasiir khaarijiyu ka soo noqday marka hawl badan buu waddan ka qabtay taariikh badan buu ku leeyahay ilaahay ha naxariisanaa dhammaantiin aamiin kadigeen baan allah ha naxariisanaa